gudahaan waddankan Britain meelaha ay kaga sugan yihiin dadka muslimiinta ah ayaa si weyn waxaa looga oogay salaada ciidul fitriga oo si weyn dadku ay isugu soo baxeen isla markaana ka dhacday meelo kala duwan magaalada London oo ah meelaha sida aadka ah ugu badan yihiin dadka muslimiinta ah ayaa lagu tukaday goobo kala duwan waxaana halkaas isugu yimid dad aad u fara badan kuwaas oo masaajidada iyo goobo kale oo waliba baagaga oo loo diyaariyay in dadka maalinta ciida ay ku tukadaan ay dadku isugu soo baxeen dadka Soomaalida ah ayaa ka mid ah dadka ku ciiday masaajidada iyo waliba goobaha kale ee loo asteeyay in maalintan si weyn ay ugu oogaan dadka muslimiinta ah salaada ciidul fitriga bismillaahir rahmaan rahiim assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaat kulli caam waantan bikhayr ciid mubaarak dhammaan ummadda muslimiinta waxaan leenahay meel kasta ay joogaan ciid mubaarak baan leenahay maanta waanu joogno Finisbury Park masaajidka Finisbury Park waxaan leenahay si fiican loogu ciiday dhammaan ummadda muslimiinta waxaan leenahay ciid mubaarak meel kasta ay joogtaan rabadaantii iyo soonkii iyo cibaadadiina waxaan leenahay taqabbal Allah ilaahay idinka aqbalo dhammaan ummadda muslimiinta meel kasta ay joogtaan waxaan gaar u salaamayaa dhammaan waalidiintayda oo ku nool Soomaaliya Soomaaliland meel walba ku nool waxaan leenahay ciid mubaarak dhammaan ummadda muslimiinta waxaan leenahay ciid mubaarak عيد مبارك كل عام وانتم بخير امه الاسلام كامل كسته جوغان قرهان امه الصوماليه وحن لا عيد مبارك عيد مبارك فرحتكم عيد الله وحن كرتينا دلكنا انو نو حسنيو عاد بعد الاسلام يا دمانتي السلام عليكم ورحمه الله وبركاته عيد مبارك عيد مبارك هلا جوتابا امه الاسلام كون عيد مبارك بالله يا شباب الصوماليه عيد مبارك بالله يا هاي هلا جوتابا وعلي عبد الشاهد محمد haasatan faamiligaygana waa salaamayaa si gaara Hargeysa iyo bulshada jooga ibaada Cabdillaahi iyo deeqaca Cabdillaahi iyo Sahra Cabdillaahi iyo dhammaanba waa salaamayaa ciid mubaarak baan leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhaye goobaha qaar ayaa waxaa laga dareemayay in masaajidadu aysan ku filnayn dadka waxaana masaajidka East London uu ka mid yahay masaajidada ugu waaweyn ee magaalada London ku yaala balse dadka ayaa waxa ay u tukanayaan jamaaca jamaaca maadaama hal mar masaajidku uusan wada qaadin oo uu buuxsamayo sidoo kale xaafadda Frisbury Park oo ay ku yaalaan ugu yaraan saddex masaajid ayaa sidoo kale waxa ay ka mid ah xaafadaha sida weyn looga dareemayay ciriiriga aadka u badan ee dadku ay salaada iskugu soo baxeen Allahu Akbar kabeera walhamdulillahi kabeera wa subhanallahi wa bihamdihi